كحنو بدا عص 24 تيفي قدوميها كوميشن كقبل كتقدر فرحان علمي علي يماير كحجين كدقمدا برع محمد حسن شامع حضي ايا تعسيو دري اهلدي قويسكي يومدا مسلمين تاو كبحي احمد محمد جنرال عيناشة او كقريو دي دالكا انجريسكا وحنكرو تعسيو دري احمد محمد عيناشة او تطبيع لباطنكي بيش الصدحادي لباكوني لباطنكا كقريو دي لندن إلهي سبحانه وتعالى وحان أقبر يا إن إلهي جنات كيس فردوس أوكو أسومه أهل كي يقرابة دي لمان مدى غير سومال لان أو كبحينا إلهي سبحانه وتعالى وسمر يمن كسيو أول خير قوانا إلهي سبحانه وتعالى ونقوم بدلو أن أحمد وحا رنتنا قويهنا وسياسية oo fishing emission aragtida wale wuxuu ka soo jeeday Axmed qoys aan oo Soomaaliya iyo Soomaaliland aan ku ah oo siyaasad markay noqoto iyo aqoon iyo hal abuurba runtii milgaweyn iyo maamus kule aan wuxuuna aha runtii Axmed hal doorka Soomaaliland ee iminka siyaasada iyo aqoonta runtii u bislaaday Ilaahay waxaan ka baraynaa subhanahu wa ta'ala inuu Ilaahay u naxariisto asagay wixii kale ee islaamahay dhintayba Ilaahay naxariisisa jana ka waraabi Axmed Maxamed Aynaashe oo 27kii bisha ku geeriyooday magaalada London Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga baraynaa jannada firdaws ka waraabiyo Axmed wuxuu ahaa aqoonyahanada reer Soomaaliland ee maamuska weyn ku leh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa shakhsi runtii dabala oo bulshadan hoggaamiyeyshooda qarankan imka u bislaaday ee hanka weyn kaga jiray inay hoggaamintiisa qabtaan aha xaqi baa u yimi qof walba maalin buu leeyahay waxaan maanta awoodnaa in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan u weydiino inuu jannada firdaws geeyo ehelkii aruurtii xaaskii qaraabadii iya dhammaanteen nasmiye ma ilaahay naga siiyo isaga iyo inta lamidka ah ee u geeriyay xanuunka qof walba si uu baxay u dhimanaya intaasii kadib gudoomiye ku xigeenka degmada Burca Muhammad Hassan Chama Xoday ayaa bulshada magaalada Burca uga digay waxyaabaha wacyigelinta ee laga hortagayo xanuunka coronavirus kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay dunida ee isagoona uga digay ganacsatada gobolka Togdheer inaanay ka faa'iideysan isla markaana sare u qaadin maceeshada waxaan halkan fariin kale u marinayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burca inay ilaashadaan nadaafadooda iyo inay qaataan wacyigelinta ila heer qaran ila heer degmo laga bixinayo xanuunku ka hortagiisa weeye caafimaadkiisa haday tahay meelaha dukaamada ee businesska iyo haday tahay guriya iyo haday tahay sida isu ilaalinaysaan garaacsada waxa leenahay ka digtoonaada duruufaha noocaas ah haday yimaadaan Ilaahay inuu ma keenay waa in dadkiina iyo dadkiina iyo dalkiina iyo degmadiinaba weena qaybta ku leedahay qaadata anagoo ku kalsoon rugta ganacsiguna mar hore ay baa ka jeedisay mar walba waan ku leedahay nadaafada hal ilaaliyo waa xilli roobaad anagoo waxaan sameeynay waxay gelin fara badan waxaan sameeynay waxyihii ku shaqaal ahaa fayadhowrku maalin iyo habeen waa heegan cidii aragta ama ay u muuqato meel aan fayadhowrkeedu saacadda u baahan wax ka qabashana waa heega baa loogu jiraa heega baa loogu jiraa way soo sheegi karaan inagoo isku duwan bayna u baahanahay tiim oo wada tiim ah ayaynu u baahanahay inaynu xaaladaha noocan oo kale ka baxo maxamed siciid gaxnuug telefishinka caalamiga badcas burco